bulshooyinka kala duwan ee ku nool magaalada xiiseedka degmada Arabsiyo ayaa maanta hambalyo u diray ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee jiid hore lahay xoog dhinaha dhalinyarada Soomaaliland haweenyo ragba ama shacabigeedaba ha noqoto gaar ahaan waliba gobolka Gabeley degmada Gabeley gaar ahaan degmada Arabsiyo waxaanu ahiliyooba la garab taaganahay ciidankayaga qaranka inaanu halkii joogaano dhaxanta la jilib doonaan dalkayaga difaacno walaanu ku hambalyeynaynaa walaanu u maqannahay annagu nabad baan jecel lahaa dadka jumhuuriyadda Soomaaliland nabadda dilo diyo dagaal ku jiraan qaranka Cabdiwaal Cabdi Qaas hantigaan iyo hanjabaad iyo waxaan socday buu ku andacooda waxaan ku sheegaynaa si ka weyn baan iska tagtay annagu kaga gaban mayno kamaa ay kala laaban mayno kartaa ma doono laakiin xuduudeeda cidna kaba cabashayno hiliyo waxa la taaganahay ciidamada qaranka Soomaaliland ee jidoon waxaan halkan horta hambalyo dugaadin ku dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mr. Muuse Bihi Cabdi iyo ciidanka qaranka ee uu hoggaaminayo muxtani aad baan hambalyeynayaa waxaan leeyahay hiil iyo hooba annaguna waa dilaa joognaa halkaad gaadhaan iyo halkaad joogtaanba qalbiga iyo niyadaan idin taageeraynaa ku socdo assalaamu calaykum waxaan halkan kala hadlaynaa formaggio waxa weeyaan Soomaaliland haddaad u haysatayna fronta ay waa dad isku duuban shacabiyo dowlad leh ragii dumar baa ku yiri ku weyn waxa la diyaar u nahay waa ka midaysanahay wadankayga difaacna cidiga gardahan loo timaadaan aan iska celinno Soomaaliyeedii dhammaystirnay ee Maxamed Siyaad gurri joogay baa wax naga qaadi weeyay waa base maanta oo adigu furfurantahay ciidanka hadalada loo soo wadan waxaan ku leeyahay xabar gudaheed wax kaga qabo halkana hadaad u haysateen cidlo tahay ragii rag ahaaba jooga oo wada nool sidoo kalena gudoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani Marwo Maymuna ayaa si mug iyo miisaan leh waxay hambalyo ugu dirtay isla markaasina ku taageertay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee jooga jiida hore ee dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland sugidda xuduudaha dalka Soomaaliland ka dalka jooga iyo ka dibadda joogaba waxaan leeyahay oo halkan caawaan kaga hadlaynaa inaan ka yar ee sagaal jirka ah ee farmaajo ee gurigiisa oo ololaya qori daba intu soo qaatay budlaan ka soo wareegay in habeen qura xamar aan siixan karaynin ee doonaya Soomaaliland qoriga dab ku sita inuu suro waxaan leeyahay waad xanuunsanaysaa haddaan xanuunsanaynin Soomaaliland oo Afrika iyo Aasiya iyo Aasiya la wada ogyahay inay tahay wadan xoro xoroqa weyn hana qaaday dee kuma soo dhacdhacdeen xuduudeeda intaad budlaan ka soo wareegtay ma tiraahdeen dalba lay naga haysta waxa kale oo ku sheegaya Soomaaliland safuneefle Soomaaliya oo dhan baa Soomaaliland waxba ka qaadi weyday annaguna 4,000 ama 4,000 qof aan ahayn maantana 4,000,000 baanu maraynaa 9 jirka iyo 9 jirkuba midig bay taagan yihiin inay Soomaaliland xuduudooda sugtaan maxaan ku raadayay aan daqoonnimo lagula soo dhaadhicin aanaana gardarro Soomaaliya xuduudeeda ku doonanin cidda timaadana dhibaaxa kululahay markaasi kala kulmi doonto waxaan ku sheegayaa madaxweynahayaga qaaliga madaxweyne Muuse Bihi Cabdi inuu yahay nin mujaahida taariikhda siyaad barana wax badan kala soo halgamay hilbihiisa barbaa maqan adiga ayuu kaa dhex raadin doonaa adiga ayuu hilbihiisa maqan kaa raadin doonaa waayo siyaad baraba hawlo badan iyo halgan badan buu la soo galay waaba se adiga oo reeb qaada waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta Star TV magaalada Arabsiyo.